soddonkii sano ee ugu dambeysay kadib burburkii midowga Suufiyeed quwadda kaliya ee ka jirtay caalamka waxa ay ahayd reer galbeedka oo uu horkacaya Mareykanka kuwaasoo ku haystay caalamka xoog iyo diblomaasi cabsi gelin ah laakiin hadda waxay u eg tahay boqortooyo gobolkeeda sii dhacaya inta ay ku mashquulsanaayeen cadaadinta iyo gumaadka shacabka wadamada muslimka waxa ka soo hoos baxay quwado kula tartami karo dhaqaalaha iyo waliba xagga ciidanka kuwaasoo kala ah China iyo Ruushka India iyo Iran kuwaasoo ku heshiiyay in ay dhameystiraan boqortooyada gobolkeedu sii dhacayo waa markii ugu horeysay taariikhda casriga ah oo ay wadamada bariga si siman ula tartamayaan reer galbeedka dhanka dhaqaalaha iyo xukunka caalamka oo ay Mareykanka iyo xulfadiisa xoog ku haysteen 30 sano la soo dhaafay sabab la xiriira saameynta xun ee uu keenay masiibada COVID-19 iyo iska horimaadkii Ukraine heer nololeedka qayb weyn oo kamid ah dalalka reer galbeedka ayaa aad u yaraatay dhaawaca dhaqaale ee ka dhashay iska horimaadka Ukraine ayaa gacan ka geystay hoos u dhac weyn oo ku yimid kobaca dhaqaalaha wadamada caalamka 2022 kaasoo keenay sicir bararka qiimaha shidaalka iyo cuntada ayaa si xawli ah kor uga kacay taasoo si xun ugu dhuftay dadka nugul ee ku nool wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo kobaca dhaqaalaha caalamka ayaa la saadaalinayaa inuu hoos u dhici doono qiyaastii 6.1% sanadka 2022 ilaa 3% sanadka 2023 taasoo aad uga hooseeya sanadihii hore ee la soo dhaafay 20 sano ee la soo dhaafay dawladda China ayaa dib u habeen ku sameysay muuqaalka siyaasadeeda caalamka laga bilaabo tan iyo markii ay ku biirtay ururka ganacsiga adduunka sanadkii 2001 Shiinuhu wuxuu si degdeg ah u bedelay dhaqaalihiisa waxa uu dhisay warshado qiimo jaban waxa kale ay noqdeen 20 sano gudahood wadanka ugu horumarsan tiknoolajiyada caalamka waxa kale ay kor u qaadeen silsiladda ganacsiga caalamiga sidoo kale waxay kor u qaadeen diblomaasiyadda caalamiga ayagoo ka faa'iideysanaya guulahaasi si ay u noqdaan ganacsiga asaasiga ah iyo iskaashiga horumarinta dhaqaalaha wadamada soo koraya ee Asia, Afrika iyo Latin America. Dagaalka Ukraine waxa uu muujinayaa in talada reer galbeedku ay dhamaanayso iyadoo Shiinuhu uu kor u qaaday heerka awoodiisa isagoo kaashanaya Ruushka iyo quwadaha soo koraya ayagoo dhistay gaashaanbuur dhaqaale oo ay ku midoobeen wadamada Brazil, Ruushka iyo China iyo South Africa oo loo yaqaan BRICS. waxa kala socda qorshe lagu ballaarinayo gaashaanbuurta iyagoo wadamada Iran, Sacuudiga iyo Argentina ay doonayaan inay ku soo biiraan Ruushka oo weli ku dhagan dhaqankii Sofiyeedka ayaa ayagana raba inay dib u soo celiyaan wadamadii hoos tagi jiray ururka Sofiyeedka ee galbeedka Yurub dagaalka Ukraine ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay wateen Ruushka iyo China si ay u wiiqaan dhaqaalaha reer galbeedka taasoo run ahaantii la dhihi karo waa ay ku guuleysteen waa European Union iyo gaashaanbuurta NATO ayaa u qaybsan labo kuwa walwal ka qaba dhaqaale xumada keentay dagaalka Ukraine oo qaba in wada hadal lagu dhameeyo iyo kuwa qaba in lala dagaalamo Ruushka waxaad ku ogaan kartaa in quwadda reer galbeedku tahay quwad sii dumayso waxaad eegtaa wadamada sida wadanka Ingiriiska waxay ka baxeen ururka European Unionka dhaqaalaha wadankooda aad ayuu hoos ugu dhacay waxa ku soo badanaya wadamada Yurub xisbiyada cunsuriga oo ka soo horjeeda qaab dawladeedka reer galbeedka ra'iisul wasaaraha France ayaa asagana qaba in European Union ay u baahan yihiin ciidan u gaar ah iyo natural gas oo u gaar ah wadamada Yurub uma baahna difaaca Mareykanka tan ayaa cadeynaysa in gaashaanbuurta NATO aysan caga fiican ku taagnin Rogachev oo ah ambassadorka u fadhiya Ruushka wadanka South Africa ayaa fashiliyay qorshaha lagu bedelayo reer galbeedka asagoo jiray quwadaha reer galbeedku waxa uu haboon in ay aqbalaan nidaamka cusub ee dunida kaasoo ah ujeedooyin caalami ah nidaamka cusub waxa uu ku dhisan yahay dalalku waxay go'aansan doonaan jidadkooda dhaqan dhaqaale siyaasadeed iyo horumarintooda waxa sidoo kale ay ixtiraamayaan madax banaanida midba midka kale halka reer galbeedku ku soo rogi jireen diblomaasi qoriga caaradiisa ah ama cunaqabateyn dhaqaale